بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك سودولي دعلا ذاك جوكتان ومركلا يو ايرو تي في وبرنامج كيني عام بحي ارليا مانتا ارليا مانتا وحنكسو قادم دونا برنامج انا هم راح درني دور كصحافة دا قبل دا قلبت كا برنامج كا مانتا وحي يقوم مرتيا انجينير عبدالنور برقد او جوغو دالكا مرايكن كا وريا الياس هداوي او جوغو دالكا سويدن سيدو كلا وريا حسين عبدي او جوغو دالكا جرماني يو وريا روح داعا او ليرادو جرده او هادا كسوغان مغالا دا مقدشو سودوين كدب برنامج كا دركا وحن كسودوين ايا وريا جرده او ان بدن كسو شقية صحافة دا قبل دا قلبيت كا جرده سودوين كدب سوال شايدا وحي تهي محا هكا هرتاغن صحافة دا ان ايكا هول قشو قبل دا قلبيت كا سودوو أدوات ما صافي فيصل صحافي جوجل خا ويكتب حول قشاع لكن بس ده هو حول قشاع ويا لكن إمكا وريا الوي جوان لكن وريا شو ما أمدح بناي ورقة دعلو إنك ما نقول بدعة هي حقيقة تفتي مش في شرط ويا لكن تو تلما أوراق رو وربهين كم شرط ويا شرط لكن قابك هو حول قلان مسجد الصحراء هيدا أو حرية بهايستان نسوي كنترولين ورقة إن بلو أقولي إن سيد دايوي لكن مش وي تيران وريال هذا وي تيران مكان وي تيران هذا إن مكوي تيران هذا عنك سوق هذا حقيقة مسوق بيان وأيو مامر كان مش هك تيران أسامحين إن حقيقة طبعا شيئا أقول كهك كذاما هذا أبارة تاي هذا أي تاي إن دبعتك لو دجاجنا ذكر تجمع أما حالفة أما حيالا كلا بحنا يسكون جزادات كخبر الله نوي هيسا أو دليل سما هيستان ودليل قبل دبا عد ما تقلنا أقول الصحافة سيكون نساء الله ما هيستو بس كي وين نقول يا الصحافة بنوي جزاء لكن ما جزء قف خبرة ولا أقول ولا نبقى قريب وكنت خصوصي أما قريب لبرة وأقول وكل ما جزء قال بكرة وكل يتان وحنا سيجري دمام لكن ماشي أجرينا ده وحوي waa kontrol xog loo ku haya waliba sida gobolada galbeed oo kale kontrol aan ugu kala saareen ba saaran anagu intaan ka hawlgal jiray maadaama aan ahayn dadkii ugu horeeyay ka hawlgala gobolada warbaahinta oo dadka ku cusbay dibaato fara badan aan kala kulanay waxa ay maamul hayd iyo haddii shacab hayd warbaahin oo dhan ba marka Soomaalida ku cusbay oo xilliyada waxaad ma taqanay dowladu la burburtay ay wado kala gobay inta ma taqanay maamulka gooniga xaga laga dhawaaqay hawlan oo caasa isku jireen dib badan baan iyo rafaad baan ka soo muuqday abdalla ya aniga iyo dad aan ku jiray xaqiiqda dhabta ah iyo xilka la saaray ma gudi jiray waxaan ku saaran adigoon dhaqaale lahaysan hanti kale lahaysan ayaa hadana xaqiiq jirtay inaad sheegto aad rabtaa xaqiiqdina maamulkii meeshii ka hawlgelayay ma ogola moqta wuxuu rabaa soo isagu rabaa inuu dhigo kolba sibay soo hayd maamuladu way isdaadhaameen midba midbu ka sii adka oo ka sii masqanay in masqana alaysku ka sii badnaa xilliyada imkii lagu jiray waxa xilliyada ay ugu adkayd ba oo de waxa weeyaan aad ba ma taqanay walow deemka Facebook jiray oo qofka meesha doon wax ka soo diray kara haddana beriga ma jirine de waxa jiray ma taqanay warbaahin ama journal ama jiraa istaadaa cadaad oo xogayba idaacad ma badnayn website ya jiray oo ma taqana marka waa looga inta wax qorta inta wariya waa looga imkan laakiin waa boqolaal lama garanay qof kasto meel joogo telefoonkiisa haysta inta wax duubo soo gelinayo soo dhigayo imkan dawo fududaato diisa la ilaamo warar ka soo xalo waan helayaaba ya qof walba halku jago wax ka soo dhalay laakiin beriga in yar oo kale yar oo saxfiina oo la yaqaan oo farta lagu fiqo kaliya ka hawlgelisay warka halka la soo dhigan waa la daba galaya cida soo qaaday iyo cida sawirka qaaday iyo cida joogta waa qof tilmaamo la garanay mooto wax dad kale shaqada ku bilaayeen marka xilligaas uu cadaysku adka wax walba adka hadana dhibsaas jirtay hadana xaqiiqda meesha ka jirta wixii dib meesha ka jiray wixii dheefaba waa soo gudbin jiray dhibaatooyin fara badan aan kala kulanno imikii ahaatan hadii laga hadlayo sidee gobolada wareegog loo halka waan kugu soo noqon doonaa jirde geesi lama gaagixiyo waan kugu soo noqon doonaa halka iigu yara jir imika waxaanu yeelayaa engineer Cabdi Barqad oo jooga dalka Mareykanka engineer isla qod su'aashaasi saxaafadda inay ka hawlgasho goboladaasi galbeedka laga soo bilaabo Gabiley awdal ila Salal marka laga yimaado inta uu ka hadlay wariye jirde ku soo dhawaad igana awad mahadsantihiin martida lagu soo casuumay barnaamijkan iyo wariye jirde salaam baan halkaa idiga diraya intaa ka bacdi haddaan soo noqdo Faisalow su'aashaad weydiisay saxaafadda maxay ugu gelin laadahay guud ahaan gobolka gobolada galbeedka dadku waxay ku kala macmayaan siyaabo badan
qaar waxay ku fasiraan dhaqaale darro oo ninkii wariyaha inaanu haysan dhaqaale uu ku tago goobtii uu tegayey, hadday noqoto kharash iyo hadday noqoto gaari, hadduu xitaa gaari leeyahayna aanu haysan batroolkii uu ku tegi lahaa ama uu ku gaari lahaa. Sidoo kale dadka qaar waxay ku eedeeyaan siyaasiyiinta ayaa hagaraday bay yidhaahdaan, laakiin anigu waxaan hayaa aragtida ka duwan oo ku jaan go'an. Saxaafaddu waa shayga qura ee bulshada ka wada dhexeeya, afku doonaya ha ahaado, afku doonayana ha ku hadlo, waana meesha qura ay dadku ka bilaabaan saxafiyiinta ama aasaasaya wax la yidhaahdo voluntary, shaqo iskaa wax u qabso ah si uu dadkiisa u wacyigeliyo. Waana waxa qura ee nolol maalmeedkeenna jaangoysa ama saameyn ku yeelata. Dadka qaar waxay u haystaan siyaasaddu in ay saameyso nolol maalmeedkeenna, laakiin waxa ka saameyn weyn waa saxaafadda. Marka saxaafaddii gobolka Awdal hadda waxay gobollada galbeedka oo dhan waxaa jooga in ka badan 30 wariye ayaa jooga. 30-kaasiba waxay fadhiyaan magaalada Buurama la yidhaaho, bay wada fadhiyaan, waxayna wada diraan war isku wada mid ah ayay diraan, oo Islaam Baba Chaachiire iyo Riba Richiidhe unbay diraan. Warkooguba intaasuu ku egyahay. Qofka wariyahana waa inuu noqdo investigative journalist, qof wariye ah oo wax baara. Marka waxaad moodaa, anigoon cid kale ku eedeynayn, in iyagu ay ku leeyihiin inay gabaan doorkii saxaafadda ay mudnayd, taasna waxaa keenaya sababaha kow in iyaga aqoon darro hayso oo aanay garanayn investigative journalistka waxa loo yaqaan wariye wax dabagala ama wax baara, laba inaanay garanayn qaabku wariyuhu warka u soo tabinayo iyo warka laga rabo inuu bulshada gaadhsiiyo ama audiencigiisa uu gaadhsiiyo aanay garanayn, oo ay rabaan waxaan social mediaha ka jiro inay bulshada usoo gudbiyaan. Saddex, inaanay haysanba dhaqaale ku filan oo ay ku tagaan goobihii ay rabeen, maadaama dhulku aada u ballaaran yahay una kala fogfog yahay. Marka waxay qodobadaasoo dhan ayaa dib u dhac ku keenay, laakiinse waxaan ugu baaqayaa inamada iyo gabdhaha saxafiyiinta ah, saxaafaddu waa shayga wax bedela, marka ummad wax laga bedelayo, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto dhaqaale. Saxaafaddana maaha in aad u haysato qalinka iyo buugga waxaad ku cuntid, waa inaad dadkaaga aad ugu adeegtid oo aad soo gudbiso duufaan hadday ka dhacdo, hadday abaaro ka dhacaan, hadday wax dhacaan. Dad baa dhibaato laga soo sheegayaa oo odhanaya dhibaatana haysa, wariyihii halkuu shaqada u istaagi lahaa si voluntary oo ilaahay dartii dadka uga caawin lahaa wuxuu odhanayaa $200 siiya. Dadkii waxaaba laga yaabaa inaanay haysanba. Hadduu dadkii wax ku weydiisanaya miyuu dukaan furto, waa inuu dadka u shaqeeyaa. Hadda wariyayaasha caalamka waxaad arkaysaa nin baa meel tegaya sabab waxaa jira aad xasuus u geliyay dadka gorgorkii dhiman jiray, ninka South Africanka qaaday 1993-kii abaartii dhacday, sawirkaas ayuu malaayiin ka sameeyey. Saxafigu marka uu furan yahay ee open minded uu yahay, waxaa laga yaabaa sawiradiisa inay idaacadaha waaweyn ay soo xigtaan oo meelo aanay warbaahintii caalamku gaarayn uu isagu joogo, inay fursadahaasa horyaalla inay ka faa'iidaystaan baan odhan lahaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u yeeraya iminkana wariye Elias Hadawi Sweden. Elias, soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowahay dhammaantiin baad salaamay shacabweynaha Soomaaliyeed ee Aira TV dunida dacaleeda ka daawanaya. Si fiican baad imaqasha malanaya Faisal. Walaal waan dhowahay, anigu waxaan dul istaagayaa wariyayaasha iyo maaragtay qaabka ay u shaqeynayaan wariyayaasha gobollada galbeedka Bingabi Labeen ilaa Saylac. Waa dhalinyar weya soo koraysa, waxay u baahan yihiin maaragtay dhiirigelin fara badan bay u baahan yihiin, isgarab istaag fara badan bay u baahan yihiin, maskax badan bay horta u baahan yihiin. Soomaalidu waxay tiraa haddii la dhinto dhalinka la iska duwaa, culayska ina saaran waan ognahay 900 culaysku wuxuu taabanayaa dhalinyarta maanta taagan anu aan kow ka ahay, kuwa Buurama jooga laba ay ka yihiin, kuwa Gabi la jooga laba saddex ka yihiin, kuwa Saylac jooga Gabi ay ka yihiin. Dadka uu culaysku taabanayo horta waa inaga. Waxaanu rabnaa marka inaanu madaxa boorka ceshano, isku wada duuduub siyaasadda maanta taagan in madaxa boorka ceshano inuu baahanahay. Waxaynu u baahanahay inaan gabcaas qabsano siyaasadda maanta joogta inaan wax ka bedelo. Kow, Mingabiley oo iyada maaragtay la ogyahay halka dadku ay taagan yihiin suxufinimada iyo warnimada in halkan ka taaganahay inaga oo beel weyn ah oo baha makaahil ah baha samaroona oo Gabile u dhalatay ilaa Wajaalo halkaanu ka taagana waynu is ognahay. Gobolkii Awdal halkaanu ka taagana waynu is ognahay. Saylac waynu ognahay oo gobolka Awdal kamid halkaanu ka taagannahay. Marka dhibaatadaasoo dhan waxay
madaxa ay saartay dhalinyarta u dhalatay goboladan soo sheegay. Okay, waxaynu kaga badbaadinaa walaalayaal maskax iyo fikir. Maanta waynu noolnahay, haddaynu noolnahay waxa weeyaan inaynu fikirka bedelno. Fikirka waxaynu ku bedelaynaa wada xidhnaasho, aynu isku xidhnaanaha aynu u samayno siyaasadda Gabile iyo Saila inaynu wax ka bedelno. Taasaan anigu aaminsanahay, wayna iman doontaa, waana ina dhegaysanayaan, waana ka wada tashan doonaa, waana ka baxay. Aad baad umahadsan tahay. Wariye Xuseen Cabdi, kusoo dhawow isla su-aashaasi. Oranaysa saxaafadda maxaa ka hortaagan inay ka xilkooga ka gutaan gobollada galbeedka from ilaa iyo Bad iyo Berri iyo ilaa iyo Oogo? Soo dhawow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, saad wada dhintihiin, nin walba maqaankiisa ku salaamaya. Horta waa run weyaan dadka wariyeyaalka ka shaqeeya gobolka waqooyi galbeed oo Gabile ah ilaama meesha la yiraahdo Luuya Cado. Sababta ugu weyn waxa weeyaan dadka kasoo jeeda gobolka khaasatan iyo dadka Gabile kasoo jeeda ee beesha ballaaran ku aftirsada cilada haysata waxa weeyaan hadda simbol waxaad kasoo qaadaysaa Hargeysa, dee urur bay samaysteen. Ururka Hargeysa iminka saxafiyiinta magac baa loogu yeeray, already Hargeysa sooma dhaafaan. Marka waxa weeyaan dadka wariyeyaalka ee gobolka kasoo hadlay waxaa loo baahan yahay urur ay ku midaysan yihiin ee gobolka metela. Sideedna waxa weeyaan waa ninka sidoo sheega walaalkay ah, waxa weeyaan qofka wariyaha ah baahida jirta waa in bulshada usoo bandhiga. Bulshada markuu usoo bandhigo dabadeedna markaas bulshada waxay ka qaadanaysaa tallaabo iyo siday dhibaatadaas wax ugu qabalahayd. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan wariyeyaalkii gobolka Oodal ee 30 gaaraya gebigood waxay kasoo hadlaan degmadii Buurama. Waayo degmada Buurama oo kaliya ma aha gobolka, gobolku waxa weeyaan 4 degmo ka kooban yahay magaalooyin waaweyn. Intaba cid kasoo hadasha oo haba yaraatay Ilaahay abuurta ma jirto. Marka waxaan kala gara lahay wariyeyaalkan gobolka Oodal kasoo hadlay sababtay xafiisi ugu fara laayeen Gabile, Lugaya, Seyla, Xariirad, meesha la yiraahdo Lugaya, ma garanaysaa ilaa ma Cabdulqaadir bal u fiirsaataba Boon, waa in ay xafiisay ka furtaan gobolka siduu wada dhan yahay. Sida markaa warbaahinta ay usoo gaarsiiyeen ummadooda waxa dhibaatada jira, inkastoo aynu ognahay culaysyo badan inuu saaran yahay, laakiin culaysyada badan waxaa jira siyaabooyin badan oo looga tallaabsada baa jira. Marka waxaan leeyahay qofku hadduu fadhiisto cid kicinaysa ma jirto. Marka waxaan ku boorin lahaa inay wax ka bedelaan sistemka ay ku socdaan wariyeyaalka kasoo jeeda gobolka Oodal iyo Gabile. Welcome, kusoo dhawaad. Waad mahadsan tahay. Wariye Jirde ayaan dib ugu noqonayaa. Wariye Jirde, maadaama aad in badan saxaafadda kusoo jirtay, waxaa jirta magaalada Hargeysa waxaa ka jira ururka saxufiyiinta ee loo yaqaano Soldier, kuma lahan sidaan jeclahay gobolada galbeedka xafiisyo. Intii aad ogaantaa maxaa u sabab ah ama maxaa keenay in ay xafiisyo ka furan waayaan gobolada galbeedka oo ay halkaa dhalinyarada mishaarkooga uga heli waayeen? Kusoo dhawow. Horta mishaar ma qaataan ururka saxaafadda moogta oo ururka saxaafadda Hargeysa mishaar ma qaataan seminaaro iyo waxaan hay-ado ku caawinayaan. Waxaa weeye mid walba meesha uu ka shaqeeyo ka hawlgalaa wadda magacan guud oo magaca hay-adaha caalamiga iyo wixii ay kaga helaan dhaqaalo horumar yar kaga helayaan ama qalab kaga helayaan iyo tababaro un weeye. Waxaana dooda aan dhegeysanay doodalani wariyahu in la calanta maaha doodda boqol meelood weyan. Marka intaasoo arrimood baa isku dhultaaloon caawayna ka dhigkana. Lakiin qofka wariyahu in la calanta maaha ilaa wariyaha khaldan wariyuhu ma in dadkani se inay rabin isagu rabi maayo, wariyuhu qori qaadan maayo, dad saxoreyn maayo. Nidaamkan meesha ka jira uu ku khasban yahay inuu ama ka baqo ama la shaqeeyo ama ka madax banaano isagoo xadhig doorto. Saddexda arrimood ba yaalahin ina madal canaanta maaha madaalo kasta way jawaab kuwarii ama dhaqaala hel ama yunu helin qof kurday uma xoreyn karo uma sii rabtana qofka weliya keligii ma shaashan karo. Hadday ummaddii oo dhan gacmaha saysato oday iyo waayeel iyo yaraan ay wax hadafa ku hadlayaan isagoo kasbu gudbiya mog. Laakiin keligii waxa dadkani ogeyn baa hadduu gudbiyo isaga la qabsada warka xaqiijinta lee. Hadduu maanta dad mudaharaada iyo uu gudbiyo calanka doonaan wata ama xaquuqi raadsanaya xaq buu leeyahay inuu duudo uu yidhaa dadkaas waxaa si ku hadlayay. Haddii la xidhana xaq darraa lagu xidhan. Laakiin qofka wariyihi maaha mar walba inaad sida qof kale niyadda ku hayo isagoo yeelo abuweyaan anagu dhigta waqitina soo martay. Dadka dhibta way qabsataa ummadaha isagoo la qabwaydacaa haddaan maamul la ogolayn meesha ka taliyo dadkiina
inuu siiyo ay iskaga mataqaana ay la qabsiina ku jiraan haddana wariyo walba ama saxiif walba xaqiiqdiisa ka shaqeeya oo waa inuu xaqiiqda la qarin maamulka halkina ayna iska hor iman ummadana una ku xadgudbina war caadiya una qarin oonan mataqaana oo ummadda loo bandhigayo oo dad lagu tacadeeyo ama dad dhib la yeelayo amana uu cashi darsi ka joogsana maaha khaldan ku tahay waa inaan saxiifnimada iskaga hadhaa waayo wariyo waa saddex qaybood midi waa mid yaa dowlad meel ku shaqeeyo wuxuu ku qasban yahay halkaa mushaarax ku qaato markay sii deyso midna waa mid wakaalad kale u shaqeeya wakaaladaas sharciyey leedaho wararka inuuba ogoshahay midna waa mid madax bannaan oo lii waa nin madax bannaan kaa madaxa bannaan leh ayuu shirku saaran yahay waayo waa inuu maamulka halkaa jirana wixii xaqooda siiyaa ummadanna wixii xaqooda siiyaa hadday wax dhacaan waa inuu sheegaa wixii tacadiya wixii dhabaata waa inuu qoraa waa inuu ka xadgudbin waa inuu been iska ilaaliyo laakiin dhacdadii meesha ka dhacday oo maqal iyo muuqaal leh oo markhaatila waa inuu haystaa haddii la xireena looyarka u doodaya waxaasyaan gudbiyey anigu xeer baa isaaran dhacdadaasaa dhacday waa kan cadeynteedi miy anigu waxaan alifay maaha taasaa qofka looga baahan yahay inuu qof ilxeed ka siiyo ama sadc ama dhowri ay yimaadaan oo waataan ku shaqeysa raweyaan anuna qofla ku xadgudbayn qabiilla kicinayn dadna dad ku dirayn beelala isku dirayn reehibaloo ka cala lahayn xaqiiqdaita waanu sheegi jirna qof haddii lagu khaldamo haddii beel lagu khaldamo haddii degmo lagu khaldamo haddii maamul xima jiro haddii dad cashuur si dhabaatala loogu sameeyo haddii jirjir dhaco hadduu kufsi dhaco haddii ay wanaag dhaco haddii ay macaalula timaado wax walba halkeedaan ka marayno anoo xilkana saaran ilaalinayna ayaa haddana ku badbaadi weynay oo lii sida xortaad u hadlaysay uma baahin ayaa lii sida xortaa uma hadlaysay anagu bulshada ayaan horumarinaynay jidadka kadaha waxaa la leeyahay wixii gobolka meel walba anuna qofna kharsmi siin baan ka bixinayay oo baabuurta raacayay oon aan u tagayay oo meel kastoo dhibaata ka jirto degmada oo dhan maalaasto miyi iyo degmo walba dadka joogaan telefoonna ka haystay waxay hadday dhacaan dadkaasaa telefoon ka haystay lasoo hadlayay oo lasoo xidinay meel walba dad wakiilaan ku yeeshay soomaaliduna waa tan warka isu wada siisa oo qof odaya ama gabara ama inana degmo walba haddaad dhowr qof ku yeelato dee wax kastoo dhaco mataqana kugu sheega qofkii waxaasaa dhacay buu leeyay mid aamusnaan kugu sheega way hawshaasaa jirtay xaqiiji oo dad kale la xidhiid iyo mid kaloo isaguba de caadi mataqaana aad codka uga doobtaba oo isagoo halkiibu joogaa oo dee intaasoo dhacda oo ilaa iyo afarta degmo meel walba aan mataqaana kula xidhiidi jiray iyadoo qalabki iyo tamartuna sidan ka yareed berigii oona qalabka sidan u fududeyn haddana inkasta tamarteeda waan wadi jiray meel kasti waan gaadsiin jiray bulshada dareenkeeda maanu qarin jirin kiina waataanu ku mutaysana xadhig iyo dhibaato iyo inaan ka taariino dhulkii ay dadku noo deganaayeen ee ehelkii iyo qaraabadii caruur noo deganaayeen amaantana dibad galeen ku hawl meel kalba aan galo taasina waxay noqotay tukabalcaddaad noqonaysaa maxaakuwan kalema waa kuwan caadiaaaxaadu inaanay weriyo mataqaana la saarin culays marka dadkan lala xidhiido dad qof fiican lagama waayo ama gabadh ama wiila dhowr qofa oo isxilqaama lagama waayo wixii jira soo dira oo iminka maadaama ay fududaadeen hadduu qofka xitaa iminka baqayaba xaqiiqduba soo diray wuxuu u diray meel kaloo miya madax banaanyo kiibaa wixii o dhaba soo tafatiray oo soo diray oo iminka saasaa kaga fududa hadduu qofku yidhi adoo hadlaya haddii la arko waxaa gudbinaya waa la qabsanaya dee wixii ma soo arkay xaqiiqdiisa oo jirta oon waxna ku darin uu soo diraya marka dama hawshaa saasaa ka dhacda yaa laliyo taao waa la odhan karaa mo laakiin inuu dad kiciyo aa cadiifado ama dadku imoo sii xadgudbana maaha inuu dad xaqiiqdooda qariyana maaha inuu dad cadhoonaya ama cadigeliyana maaha inuu uurad ku dirana maaha waa inuu sida saxda unu hadlaa sidaa saxdaadan la helaynba qofuu hadla oo maamulka halkaa ka jira xitaa ogolaanaynba xaqiiqa usta war inuu xaq aad leedahan haddaad maamultay qarin maayo xaq daraad samaysana qarin maayo wax walba waan sheegi idadaradaada iyo mataqaana tacadigaaga waxqabadkaaga iyo wanaagaaga inta midna qarin maayo markaa qofku mataqaana anu saxiifi baanahay waxaan gudbinaya hadba wixii aan kaa arkaan u gudbinaya bulshada si ay bulshada u toosnaato ay u fiicnaato marka waxa weeyaan wariyayaasha dhan walba iska jiraan qaar aslaan ha jirto tababaran la-aan ha jirto aqoon laan ha jirto xoriyad la-aan ha jirto wixiiba suuswada beerbiirsada beerbiirsaday oo isku wada tegay marka saxuufigaa la degay dadkii in la yidhahdo maahe dad badanoo fiican uga jiraan wararka soo gudbin lahaye ama baqayaan ama meela u diraan ku xidhiidhaan ayay laayihiin qaar haddii noloshooda la daban qaado oo intuu xidhan yahay la daban qaadayo intuu shaqanaya la daban qaado waxa laga yaba qofkaasi lagu yidhaha niyo waxba haqarine wixii jira noo soo sidaa nalala shaqee halkaana kusoo dir warkaa balanta maad qaadaysaa haa mishaarka anagaa bixinna cidnaad ku xadgudbin maamul halkaa jira feeraa ku xadgudbin cidnaad wixii laakiin dhibaatae dhac oo dhan soo gudbi
suxufi jirde waan ku iman doonaa taasi gunaanadka iyo qaabka waan ku iman doonaa iigu jir qadka injineere mar kale dabcan siduu sheegay qofka ay caruurtkaaga hadlayaan fadlan haddii ay naga baqan karaysid qofka ay caruurtkaaga hadlayaan injineere waxaad ku soo dhawataa hashan ah cod baa inagu soo noqonayo maad maqlaysaa cabdi barkad waa ku maqlayaa si fiican waa hagaag isla su-aashani dadka dhallinyarada maadaama duruufo jirto duruufo badan oo uu kusoo shaqeeyeen uu ka hadlay dad badan waxay yidhaahdaan dhallinyaradu laftooda waxay u baahan yihiin gacanqabasho waxay u baahan yihiin siyaasigooda iyo aqoonyahankooda marka uu doonayo inuu hadlo halka uu gobollada kale ama hargeysa u doonanayo inuu wariyaha ka waraysto inuu inanka magaalada jooga uu u yeero oo u dhiirigeliyo arrintaa ma qabtaa adigu arrintaa waan qabaa laakiin waxaad moodaa arrintaa inaan laguba dhaqmin tusaale ayaan idinsiinayaa intiina ku jirta meesha somalilan wararkayga waa la socdaa waxay qarsoonnama jiro waxaana waynu ku jirnaa waxa weeyaan digital era waa caalamkii tekhnolojiyada weeyaan waxaa hadda ka dhaca degmadayda gebiley waxaan ku ogahay elbaraqsiyaan ku ogahay waa intaan telefoonkayga aan gelayo googleka browse garaynayun ba iga xigtay inaan ogaado wixii degmadayda ka dhacay iyo deegaankayga sidoo kale saxaafaduna sidaas ayay hadda xawligaasi ku socota markaad eegto tv-yada dhammaan ka howlgala geyiga soomaalida khaasatan somalilan waxaan arkayaa habeen dhaweyd wariyaal kasoo warramayey caynaba meel la yidhaahdo gar adag waa wariye hebel hebel gar adag waad ifaanta soo ma kuwa aan hadda dhaliilaya jirda dhaliisha u diidan yahay iyaga oo deegaankii tegi karaya sabab kastana ku tegi karaya awoodana inay tagaan iyadoo duruufo badan ay haddana ku xiirsan yihiin oo mid dhaqaale ay kow ka tahay haddana warkii wuxuu odhanayaa hebel hayu kasoo warram war ka sheegayaa markaasu odhanaya waxaa diray waa hebel hebel oo boorra ma jooga soomaaliduna waxay tiraahdaa shaahid aragti baa dhaantay wixii aad ma garanaysaa aad maqashay wixii aragta ayaa dhaama oo waa inaad wixii aad u xaqiiqa aad keentay maadaama aad journalta kale waxaad moodaa siyaasiyiinta gobolka awdal qudhoodu in ay ku leeyihiin qayb saameyna xagga saxaafadda sababtoo ah mid kastoo wasiiraba laba inan oo yaryar buu samaysto isaga un ammaana oo dadkii kale oo dhan ama wixii kale jiray xaqiiqdii oo dhan la qarinayo si hay ninkaa wasiirka ah ee guulwadaynaya ayaguna ugu guulwadeeyaan ay ku buunbuuniyaan waanad xaqiijin kartaa waxaan kuu sheegayo inta aad gasho taasi waxay keenaysaa meesha inay ka baxdo waxii la odhanayay ethics of journalist akhlaaqdii saxaafaddu inay meesha ka baxda ayaa imanaysa oo wariyahaasi ku hadlo inuu raalligeliyo ninkaa isku jifada yihiin ee wasiirka haybta doonaha ahaada laakiin wariyaha waxa ka maqan siyaasiga iyo wariyuhu inay yihiin laba shaqsi oo kala duwan islamarkaana haya laba mixnadood oo kala duwan laba shaqo kala duwan ninka siyaasiga ahi waa nin naftiisa u shaqo tegay aan cidna u maqnayn marka laga yimaado shaqsiga isku fikirka yihiin iyo ninka u gulwadaynaya laakiin wariyuhu waa inuu aaminaa inuu isagu yahay nin mas-uuliyad intaa ka ballaadhan haysta oo mas-uuliyad dad afkood ku hadlaya iyadoonay cidin wakiilan uu isagu weliba iswakiishay oo ama uu saxaafadda soo bartay ama uu kamaradda iyo mikrofoonka soo gatay marka waa inay wariyaashu sidaa ugu kala fahmaan taas ayaana markaa imanaysa shaqaday qabanayaan qualitygooga ama qiimeynteeda ama valuega leedahay inaan ku qiimayno laakiin marka ay uu sheego war laga soo dirayay tuulooyada wajaalo oo kale ama meel kale in uu isagoo boorraba joogo uu facebook kasoo ururiyo xogtaas kabacdi inuu yidhahdo warkaa waa hebel wajaalo waxaasaa ka dhacay isagoo boorraba joogo marka waana sababta inta badan keenta faysalow in wariyaasha la xidho waxayna sheegaan waxaana iyagu goobjoog u ahayn bay sheegaan taas ayaana keenaysa cadaadiska in la caburiyo laakiin markaa tahay nin wariye ah oo etikiska saxaafadda iyo akhlaaqiyaadkeygii iyo dhabadeedii haya meeshiina tegaya intuu kamaradiisa qaato wixii jirana keenaya shaahidkiina keenaya waxaan hubaa inaana xadgudub sameyn cidina aanay ku xukumayn ama aanay dembi gelayn
haddaan soo noqdo salja salja qudheedu oo kaliya maaha inay hargeysa office ku leedahay ama ay xafiis ay ku leedahay dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka gobollada galbeedka oo dhan ayaa hargeysa tagay sababtoo ah hargeysa waxay u tegayaan bisadda tusaale kusiin bisadda markaad hor qaaddo cad yar waxaad geynaysaa meesha adigu jeceshahay kalluun yar haddaad hor qaadto marka dadkani dhaqaalihiiba ba halkaasuu yaallaaba wixii ay rabeenba halkaasuu yaallaa marka nin walba wuxuu rabaa inuu halkaa uu tago oo uu magaranaysaayey uu wax ka soo helo ama dilaal ama wax kale ama uu soljara way ku dhiiran leedahay inay xafiis ka furto iyadoon sabab u diidaysa aanay jirin oo gobolkuna ama gobollada galbeedkuna ay dalkii ay ka mid yihiin inay ka furto laakiin sababtay uga furan la yihiin aniga aragtidayda igu khaaska ah haddaan ka hadlo anigoon cidna kala baqanayn cidna aan kala hadal waxaan u malaynayaa dadkii hawsha isku taagi lahaa inaan gobollada galbeedkaba aanay weli diyaar ahayn inaanay dadkii bisalayn waxay ahaydba saxaafad baad ka hadlaysaay xarun saxaafadeed baad ka hadlaysaa in boorabo laga dhiso xarunta nabadaynta oo waa meeshii shirkii lagu aasaasay somalilandba ay ku taagan tahay bis meeshii nabadda oo dhan in laga aasaasaabay ahayd oo intaasoo dhalinyaro malaayiin qof ay ka shaqo gasho oo gabdhiyo wiilal bari laakiin dadkeenni baad moodaa inaan iyagu hawsha diyaar u ahayn waya waya kugusoo noqo waxaan fasaxayaa wariye jirda maadaama uu qadka telefoon ku jira wariye su-aashaydaan ku weydiinaya waxa weeyaan dhalinyaradaasi duruufaysan ee aad ka hadashay sidee dhaqaale iyo tababar loogu heli karayaa soo dhawow tababarka waxaa u heli kara qof ninka dibad joogay tababararka kama siin karo haddaanu dee dhowr qof oo la xushay aydan khadka isgaarsiinta ka tababarin oo intaad la xidhiidhaan xulataan intaad eegtaan isa ugu kala warar fiican yihiin intaad door biddaan aad la xidhiidhaan aad halkan aaladda ka tababar ka siisaan laakiin halkaa tababarkeedu dee hay-ad meel ka imanaysa mas hay-adahan dee soolasha soo mara ama dee meeshan maamulkan u yimaada unbaa tababarka marmar siin kara laakiin haddaad loogu talagalaysay saxa inay u warramaan qofaad xulataan markaad la xidhiidhaan waad tababari kartaa wixii aqoon ku dhaamin halkan khadku maanta isgaarsiintu dee inagoo maanta yurub iyo soomaliya kala joogna waa isla hadlaynaa maqal iyo muuqaal baa jira tababarka waa siin kartaan intaad xulataan ay qabtaan inay bal shaqada kubad ku tijaabisaan oo dhowr qofa intaad xulataan tababar baa siin kartaan wacyigo korbaad u qari kartaan waxyaalo badan baad tusin kartaan cashiro badan baad u dhigi kartaan tusaalo badan baad siin kartaan caqli cilmo badan kartaan warbaahinta kale sa u shaqaysa caalamigu baad xitaa u bandhigi kartaan u diri kartaan waa u turjumaysaan wararka waa isku raaceensaan warkiiyo ajaanibi ku qoran kii soomaaliya ku qoranba qofka khibrad waa la siinayaa kii qalabka ka dhimayay qalab ahaan waa loo dirayaa waa halkaasaa looga sheegaya qalabkaasuu isticmaalayo oo maanta waa dhig efectaasi laakiin halkii intay inta lagtago waxaa meesha jiro dhaba lasku intaas hirgeli kara mayso dhulka kalala mara mooyen laakiin ujeedada saxdaa iyo sidaa aad imika la rabo waa in loo aba inay shaqeeyaan oo warar sax soo diraan waa in la tababaro isgaarsiinta laga tababaro iyagana sidaa mataqaana wixii dhaqaalo loo sine loo siiyo laakiin marka wixiiba dee meel idaacada horay laga sii sheego qaabkaas haddana maamulka halkaa ka jiray in dhan gaar buu sii yeelanayaoo wuxuu odhanayaa kuwaasi hawshaa tababarka lasi waa kuwii berigii ay nimankii ka doodayeen hawshii lahaayeen qoladaasi wax kale wadaan waxaanay odhanayaan mogti hadhowna kuwaasi il dheer oo gaara lagu sii yeelan karaa marka si waxna laisku badbaadiyo waxna loo hagaajo waxyaala qaarkood waxay kadadayaan warbaahintaba la marin oo iyadoo si kale loo doodo hawsha saan u qabaana la yidhahdo wax kastoo lagu dhaqaaqin haddaad marka hore sii sheegto adun ku dhaqaaqinba dee halkii wax ka dhacayeen ciddii joogta haddana hawshaada ogoleyn way fashilaysaa mog laakiin hawla waxaa jira mar idinkoo cidbayni maqle intaa ilugus maqashaan aad qorshaysataan hawshaas dhow laar laakiin marka hore haddaad sii xamxaamatootna waxaasaan qabane dee waxaa wakii waa lahay ama waa la qabana waxay hore halkaasaa u shaqaysaa maantii dooniya maal maqlayn halkaasaas ku xidhan tahay waxaasaa loonaya mog hawlahaasoo dhan waxaajirasi dibmasi loo qabto iyo waxaa jira si shaca loo qabto marka anigu waxaan odhan lahaa haddaa la rabo wararka halkaa kasoo dhacaya ee xaqiiqda ee gobolka anaga waxba la qabin waa la heli karaa haddii loo howlgalo oo dad xirfada yaqaan u howlgalaan oo isku howlaan oo isxilqaamaan halkaa gudaha gobolka awdana dad fiican waa laga heli karaa waqaanta dhalabbaa u saamaxaya yaa u saamaxaya ama kaas ha iscaddeeyo ama yuulisaddeyn labadaba waa lagu samayn karaa labadaba laakiin mudda u baahan tahay xirfad ba u baahan tahay katashi ba u baahan tahay laakiin marka horeba haddii lasii mariyo saasan samayn saasan samayna dee waa la doodaya laakiin horta
waxna xoogiisa lama dhaafi karo gacan dhig lama gelin karo sida hala sameeyo hadduu qof dibad meel kale joogo yilaado ama tusaale uu soo qaato weriye kale oo gobol kale joogi halkan isku duruufa maa waxaa la soo qaata meesha meel la duruufa oo la xaqiiqa qof hadduu lilaa qofkaasi u eegen qofa isku kalariyin amin madowin ama isku gaabin ama isku madaxeegin ba lilaa hebel hebel buu eegi laakiin laba qofol isku eke haddaa isku timaantade qofku ku fahmaayo wasan humaagaynta sugaanta si qofku u fahmo rabda ay wax soo baxay oo gabar quruxda ku tilmaamo kale marka waxa weeyeen wax walba waxay leeyihiin ka shaqayn iyo hagaajin howlbile haddaad furato meel isgaarsiina ama warbaahina oo xaqiiqa laga hadlayo oo wixii joogtay wii qofku ma waayo shaqaala u shaqeeyo suxufina oo wararka usoo gudbi ma waayo wararka xaqiiqa iyaalkan kusoo dhacaya ma la helayaa meel tabaruca ku shaqaynaysa oo dad isxilqaamaya oo iyagu mataqaana qarashka wixii dhan la baxayo wixii hawshaas u baahnayd hadhowna ishawlgelinaya ma waayaan qof wararka xaqiiqda usoo dira ma waaya laakiin marka horeba kii la adeegsan lahaa in lasii canaanto maaha marka hore isweydii qorshe aan dejino aalado saxaafadeed oo dadka ku baraarujino oo ku kicino oon horumarkooda in wixii dhiba kusoo socdaan sidaa isku caawin karaan siday waxbarasho usoo sheegi karaan sida nadaafada siday bulshada wacyigelin u heli karaan si ay horumar u gaadhaan un baraarujino hawlaha ku takhalusta la dejo sharciga ah oo qodobada la qorto wixii shaqaaleheedi iyo wixii ku soconna lama waayo waa la socotiina ma laakiin si lablaka un haddii la doodo isaa la sameeyo ninba nin u canaanto canaantu meel kun bacin maysa nin walba inuu keligii saxsiyo isu haysta imka ummada oo dhan walaa siyaasi walaa ku kale qof walba muxuu saasa inuu keligii saxsiyo dad kale khaldiyin waayo waayo qofka la canaanay ma canaa in canaa marig u dhacayso wax walba inaanu ka hadlo wax walba adu samey la ula wax walba oo adii dusha laga saaro waxaan qabo qabsi qabsi waan daalay markaa inta kabin weynay adaa maqsada maqanay lafahadii khatar u galayo marka waxaan waa wax la soo maray laakiin haddaa loo hawlgalo oo baraan la sameeyo oo meela la furo oo halkaa aamusnaan looga hawlgalo oo la qorto lama waayo warar xaqiiq dhacay soo tabisa lama waayo maanta isgaarsiintii baa maanta aad u fududo xaqiiq kastoo dhacda iyadoo sida lasoo diraya aad baad umaadsan tahay kaasi waa wariye jirda oo jooga magaalada muqdisho wariye jirda waan ku fasaxaynaa maadaama adigu aad qadka telefoon ku jirtid waan isku soo noqonnaa mudane wariye aad baan kuu salaamaynaa gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku shaqaynaa run ahaantii qodobkeenna ugu dambeeyey ee gunaanadka ilyas baan siinayaa ilyas waad maqlaysaa kulley hadalka intiisa bad waxaa la yidhi ilka dhiigle barna waa la tufaa barna waa la liqaa waxna waa in la sheego waxna waa wax aanan la sheegaynin adigoo markaa duruufaha iyo qaabkaas kusoo xorinayo waad kusoo jeedaa magaalada gabiley xaalad badan baa halkaa ka jiro sidee markaasi wax looga qaban karaya arintaasi mujtamaca deegaankaasna loogu baraarujin karaa soo dhawow ilyas faysal warunta adigii dhegeystayaashaba aad bay isalaa mar labaad waan ka faaideysanayaa anaga injineerka meel baana kusoo wajeena gabiley waana kusoo jeedaa bahasa maroon baan wada nahay waanu is ognahay dadka dhibta ku dhacaysa waa annaga isaga iyo aniga ka waxaa loo baahan yahay horta wariyayaasheen inaynu samaysano laba waxaa loo baahan yahay inaan kamcaas qabsano dhibaatada meesha ka jirta inaanu inagu boorama ku cararno maahay aniga adiga labadinoo bahasa maroon aynu wada nahay inaanu waxa meesha yaalla aynu runta u dhaadhacnaa fiican waxa weeyaan qof kastoo bini aadanna madaxiisa inuu ceshado waa muhiim hadday wax kuu dhaceen waa inaad boorka iska titirto bulshada waxbaa ku dhacay sida fiican aanu isku warramnay ama sida beelaha baabaraadan ay wax u wadaan aad baan ugu hambalyeynayaa waana wanaagsan tahay beelaha kale ee dhagoweyne iyo bahabar cabdulle iyo beelaha kalena ee bahasa marona waxaa loo baahan yahay inaa sida ay bahabar aadan samaystay inay maaragtay isku duubnaadaan adduunkan dee waxa weyaan isdhexgalka waa dhammaaday iyada laftigeeda in media lagama wala hadlayo in madaxa la iska ogaadaa fiican laakiin annaga maxaa inoo yaalla gebiley ahaan waxaa inoo yaalla wariyayaasheena inaanu helno min wajaale min gebiley dad yaroo etoobiya shinayla ka yimiday waa arkaysaa sayla xuursaday ku haystaan innaga oo intaa la eg inaynu bilaa media noqono inaynu bilaa tv noqono dee horta waa wax haaraan ah taasna innagaa meesha isdhignay maamulku isagaa forget maamulka meesha yimiday waa waxaynu soo dhaweynay waa waxaynu maaragtay ku hungownay laakiin innaga maxaa meesha inoo yaalla waa bointiga labaad hadalka labaad ugu dambeeya walaalo aan ka faaideysanayo aniga janiska inu igu soo noqonaya ma ogi laakiin waxaan rabaa inaan bulshooyinta bahasa maroon dhammaantood meel kastoo dunida dacaleeda ka dhegeysanayaan inay hadalkayga dhegeystaan ba horta wanaagsan aniga injineer waxaan ahay elias baa la yidhahdaa bahasa maroon baan ahay beelaha dhagaweyne siiba fariin baan u dirayaa meel kastoo dunida dacaleeda ka joogaan beelaha dhagaweyne xaq badan baa ka maqan dhul badan baa ka maqan waxa weeyaan meesha waxaa ku fadhiistay waxa weeyaan jabhad iminka kidiga meesha lagu leeyahy o kale
iyo dhul badan baa ku maqan beelaha dhagaweyne iyo suudaanka dhagaweyne waa jaamac la ilaahaa cabdi waxaan fariin u dirayaa meel kasta oo dunida dacaleeda ka joogaan inay horta xaqooda iyo dhulkooda iyo maarata dhulka kidiga lagu leeyahay waa ay dadkii s n m ay ku fadhiyaan ilaa haatan inay iska dhiciyaan haddii kalena waxaa iman doona dad maraykan ah oo galbeedka etoobiya ka imanaya oo weliba siiba anu aan kasii dhashay waa boyntiga labaad ee beesha dhagaweyne u sheegayo midda labaad beesha dhagaweyne waxaanu sheegayaa waxaa la yidhi dad etoobiya ka yimiday oo reesa matar la yidhahdo bay u codeeyaan habeen iyo maalin beelaha dhagaweyne waa beelo ballaaran weeye baasa maroonaho busdegan waa xaqdarro weeye in nin ka yimida etoobiya oo gebile maanta qasab kusoo degay inaad horta u codeyso taasi waa dhibka innaga baasa maroonan haysta walaal anoo hadalka ka faa'iidaysanaya beelaha dhagaweyne waxaanu sheegayaa dhulka kidiga la yidhaahdo waa dhulkii reer sheekh muuse la garanayo niman dhagaweyne ah leh waxa weeyaan baasa maroona reer sheekh muuse la yidhaahdaa waa reer saleebaan waxa weeyaan waa dhulkaygii weeyaan haddeer xoog baa lagu haystaa dhagaweyne meeshu iga dhegaysanayba waxaan leeyahay waraaqaheedii waxaa haya cabdalla haya oo bahara bakora sharcigeedii waa la hayaa meesha sharci kama jiro waxaynu u baahan nahay inaynu sida ugu dhaqsaha badan gamcaha isqabsano dhulka kidiga la yidhaahdo oo xaqdarada ku haystaan horta waa inaynu ka ridno baasa marona waxaan leeyahay media inaga maqan siyaasadda waa lanagaga badiyey maamulku forget waa waxaynu soo dhaweynay waa waxaynu isku barnay laakiin inaga waxaa inoo yaala aniga iyo injineerka halkan ku jira iyo dhammaan baasa maroon sidaynu meeriyahayn oo hadli lahayn hargeysasaynu ugu qabsan lahayn hadalkana waan ka baxay waana ku fogaaday wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantahay wariye xuseen cabdi ee gebagabadii ee baaqa ugu dambeeya diraysid ku salaysan qaabka loo laylin karo dhallinyaradaasi ama dhaqaale ama loogu heli karayo tababaro adoo dee la hadlaya bulshada gobolkaas siyaasi aqoonyahan ahldoor soo dhawow aad aad baa mahadsantahay waxa weeyaan horta laba arrimood weyaan inkastoo waqtigu gaaban yahay waynu kala qaadaynaa tan gebiley iyo gobolka owdal khaasatan nimanka wariyaha waxa weeyaan horta dadaalaha wuu gaaraa sideeda waxa weyaan nimanka wariyaha ee gobolka owdal ee dhowr labaatanka ah ilaa iminka lama hayo bal u fiirsay caqabada jirta waxa weyaan waa halkan aan ugu farayaa nimankan wariyaha ee gobolka owdal jooga ee boorimo kadiga kasoo hadlay iminka waxaad ka soo qaadaysaa meesha la yidhaahdo hulka cabdi geeti ceel sheekh ceel la helay bale waxa weeye waa gobolka owdal degmada lughaya iyadoo sidaa ay tahay dad aanan u dhalan eegata deegaanadaas ee gobolka owdal aanan ka soo jeedin ayaa inay tagaan ayay warar ka soo duwaan dabadeedna bulshada deegaanadaas aanan garanaynin fikrad kale ka dhaadhiciya halkii loo baahnaa in dadkii gobolka owdal ee wariyaha sheeganaya in ay tagaan ee bilicda deegaankooda iyo ma garanaysay khayraadkooda meelaha aan soo sheegay sida ceel sheekh ceel la helo hulka cabdigeed inay bulshadooda u bayaayina lagama hayo ay teeda kale waxaynu haynaa sida hadda ma garanaysaa markaad dhankan kale aad eegta galbeedka waxaynu ognahay sidoo ninka walaalkii hore u sheegay waxaynu ognahay dad aan deegaanka u dhalan oo diri dhaba ka yimid eegata iyo ma garanaysaa etoobiya gudaheeda in ay halkaa facfac ku leeyihiin ee ayaga ay kasoo warramaanaya waa sax waa runtii kaamirada ay haystaan sidaynu ognahay saylacna sidoo kale marka waxaa loo baahan yahay qofka markaad aragto in asagu uu xataa volunteer waxba loo qabtaa qofka markuu dhaqaaq sameeyo dabcan bulshadii ayaa ku baraarugaysa marka waxaan garan la ahay anugu nimankan gobolka owdal kasoo jeeda iyo gebiley oo wariyaalka ah bal ninkaa etoobiya ka yimid ama ninkaa kasoo doolaalo tagay hargeysa xataa bal u fiirso ee dadka ka dhaadhicinayo ceel sheekii ceel la heliy hulka inay tahay waqooyiga hargeysa inay kaga hortagaan ayagu eeg ee caddeeyaan inay tahay waa meel ka tirsan gobolka owdal degmada lagu hayo hoostimaada waxaynu ognahay cabdulqaadir wariyaha kasoo hadla inuuna ahayn wariye aana u dhalan gobolka marka kuwii annaga ee gobolkan u dhashay ee wariyaha sheeganaya ma waxay u shaqeeyaan nimankan wasiirada la yidhaahdo sidaynu ognahay eegata 2012 waxaynu ognahay 3 wasiir un la kala saftay eeg waxaynu ognahay bajaaj islaan jiirtay keliya inay kasoo hadlaan war wariyaha waxaa loo baahan yahay waxaa laga rabo wax weya inuu dadkiisa u ifiyo khayraadka gobolkiisu leeyahay dhibaatada dadkiisa haysata marka waxa weyaan wariyaalka waxaan leeyahay sidaasi dhaarta inay sameeyaan inay sare
laakiin aan la ogolaan nin ka yimid gobol kale in gobolkaaga wuxuu doono uu ka sameeyo oo barnaamijku doono uu ka sameeyo dadkana kaga dhaadhicin. Waxaan wada ognahay sida iminka xariirad meesha la yarada Geeriisa dhibaatada ka taagan Geeriisa aan ognahno. Geeriisa dhibaatada ka taagan waxa weyn gaariga habeenka halkaa ma dhaafi karo balu fiirso. Okay, qofka kasoo hadlayana qof gobolka u dhashay xaqiiqda uu kasoo hadli karaa, laakiinse qof aan gobolka u dhalan uu soo dowlaalo tagay kama soo hadli karo, waayo dhibaatadan halkan ka taagan wuu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu kasoo hadlayaa wuxuu asagu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay gobollada awdal iyo waqooyi galbeed, khaasatan Gabiley, dadka u dhashay waa in ay baraarugaan, ee dadkooda usoo banyaashaan gobolkooda iyo deegaanadooda siduu yahay. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Waayahay injineer Cabdinuur Barqad, mirarka ugu dambeeya soo dhawow. Haa Faisal, waa ku dhowahay mar labaad. Su-aashan gabagabada haddaan ku iftiimiyo aqoontayda iyo caqligaygaba, waxa weeyaan dadka gadaguursi ee gobollada galbeedka dega Mingabiley ilamaa Lowyi Cadde, wariyaashooda waxaa la haboon in la siiyo xirfad la tababaro. Waayo hadda anigu software engineer baan ahay, wax badan oo media ka caawin karaa, caalamkuna sidii hore waa ka fudud yahay. Oo innaga hadda adigoo London jooga iyo anigoo jooga Mareykan ku wada sheekaysanayna, iyo raggan kaloo Yurub jooga oo akhyaartoon iyagana salaamay, waxa weeyaan training baanu siin karnaa, waxaa laga caawin karaa websaydyo ay sameeyaan, mayana waxaa laga caawin karaa kamarado in loo iibiyo, mayana mushahar baaba loo qori karaa. Shaqadoodii ay ahayd mas-uuliyaddu ahayd inay dadka ugu yagu shaqeeyaan, bar anugu diyaar u nahay inaan mushahar ku siino oo ay shaqaystaan. Mar dhaweyd waxaa dhacday nin wariyaha ka yimiday magaraysahay bariga fog ilaa ceergaabo, siilac ayuu dhulkaasuu tegay, Sacaaduddiin buu soo sawiray, youtubekiisa wuxuu ka sameeyey lacag gaarsa $20,000 oo la sawiraysana ninka. Wariyihii meesha joogana waa ka qatan yahay, waayo ilaahay baad moodaa inuu indhaha ciid ka saaray uu arkay nicmada garabta. Waxa weeyaan quruxda dadka dhulkaaga la sheer gare soo saar sawiradaas. Waxaa laga yaabaa horena war u sheegay inay idaacado badan iyo writers iyo newsyo badan ay kaasoo xigtaan adiga, waxa la yiraahdaa copyrights ayaa caalamka jira. Marka dadkii yagii inay fadhiyaan oo ay isku soo meelun isku soo koobeen oonay aaminsanayn, kalsoonida ayaa qaaliya Faisalo, inaanay aaminsanayn ba inay wax la soo bixi karayaan ayaad moodaa dan walba hadday tah. Oo waa dad laga dhigay traumatized, sidii madaxa looga garaacayay ayay aqbaleen in madax xun laga garaaco. Sababo badan ba madaxa looga garaacay, sababo siyaasadeed ba kamida, sababo dhaqaale ayaa kamida, dhowr ilaa hadda way garanlay. Marka waxaan rabaa anigu iyo dadka aan isku fikir karnahayba in nimankaa saxaafadda ah maasha allah waxbay barteen, iyaga ugu aqoon fiican gobolka waa gobolkii aqoonta, jaamacado badan bay kasoo baxeen. Burma waa meesha keliya ee laga helayo nin PhD iyo bajaaj wada, caalamkan meel kale ma dhacdo xaqiiqda haddaan ka hadalo. Marka waa nin quality-giisi garan la, marka kuwa saxaafadda qaatay waxaan odhan lahaa warkamaradihiina qaata iyo Arsaaq iyo Fataax dhaha dadkiina usoo warama oo dadkiina wararka soo siiya. Waxaad ku helaysaan follow badan baad ku helaysaan, subscribe badan ee ciilka u qabtaan baad helaysaan. Waxaana ku siinaya dad aan deegaankaaga ahayn oo ma garanaysa ajnabiya ku siinaya. Markay arkaan waxaad soo gudbinaysa ee la arko skillskaaga iyo talentigaaga, wax badan baad ku helaysa. Tusaale, gabadh baa maalin dhaweyd beri dhexdiya bay hees qaaday af carabi iyo iskugu jirta English iyo wax kale, TikTok ay qabsatay toddobaadyo u dambeeyay, malaayiin bay ka samaysay gabadhaas. Gabadhaas gabadh aqoon lama ahayn, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, sharaf bay naga mudan tahay, magacii Soomaaliyeed bay kor u qaaday. Wariyaha Soomaaliga ah, wariyaha awdala, wariyaha galbeed, wariyaasha galbeedka waxaa laga rabaa inay talentigooga ay daha ka qaadaan, ay bulshada u soo bandhigaan si loo soo xigto wararkooga iyo sawiradooda. Laakiin maaha in ay baqaan. Baqdintana waxaa keenaya marku qofku warkiisu uu noqdo bias oo wax beena ama ku tirakuteena sheego consequence-keega iyo natiijadeeda iyo cawaaqib xumadeeda leh. Laakiin waxa sax haddaad sheegaysid anigu waxaan qabaa fikriyan oo aad dadkaaga ugu adeegaysid inaanay cidba aydan iska hor imanayn baan qaba. Waa ka baxay. Okay, thank you. Waa in salaamiya waa gabagabadii. Horta hal pointi baan doonayaa inaan dadka bulshada gobollada galbeedka Gabiley iyo Minsaylac aan uga jawaabo. Walaalayaal, horta
degmo adduunkan halkan aan deganahay degmadan aan deganahay caawa in degmo kale ay wariyihiis ka soo dabo waa mamnuuc adduunkan waa mamnuuc waxay ka mid tahay maartay dhulboob kale nagu haya nin burxa ka yimid intuu booram ka soo dubto maxay heedaana isayl iska yimaado waxa weeyaan waa waxaynu ka hadlaynaa madaxa ka cishanayno waana qalad oo dadkaasi waa dadka mas-uuliyadda gobolka awdal u haya ayaa dhakada ka saaran tahay inuu qof intuu burxa ka yimaado gobol intuu iska yimaado iska duubto taas waa qaladka godobta laynaga galaya ka dhigantahay waa inaa ka diyaar garoodaan mar labaad yaan dhicin midda labaad aan ka faa'iidaysanayo ayra t v waa t v caalamiya waa t v adduunyada oo dhan soomaali o dhan ku xidhan tahay iyada laftigeeda canaan wuxuu leeyahay maratay in gobollada galbeedka iyo t v-ga inaan laga dhigo t v caalami ah oo loo hawada loo furo oo iyada isaga laftigiisu ay ku taxnaadaan gobollada galbeedka maadaama oo soomaali oo dhan ay ku taxan tahay in wax ka bedelo faysal iyada laftigeeda usoo jeedinaya midka saddexaad waxa weyaan boyntiga aan kaga baxayo dhalinyarta gobollada galbeedka meel kastoo ay joogaan waxaan u baahanaa inaan isku xidhanno si aynu caqabadan ina haysata aynu madaxa isku gelino inta mueg muwaadinnima dhaqaajisa qofka bilaadanka dadnimadiisa iyo karaamadiisa shilin waxba ma sheegayo soomaali waa qabiil adoo horta yaa tahay qabiilkaasa tahay adiga dhulkaaga maxaad ku ilaashan kartaa ma lacag mise dadnimo inaynu dadnimo iskuga imano kabacdina si aynu hawlgeli lahayn felinkeeda qabano annagana dhaqaalaha diyaar baa idinlanahay fikirkeeda diyaar baa idinlanahay hadalkana waa ka baxay dhammaantiina waan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baad umaadsan tahay dhammaantiin waan idin salaamaynaa inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii arliya maanta oon kaga hadlaynay doorka saxaafadda barnaamijka maanta waxaa marti ku ahaa injineer cabdinuur barqad oo u s a ilyas hadaawi oo jooga sweden sidoo kale wariye xuseen cabdi oo jooga germany iyo wariye jirde oo jooga magaalada muqdisho barnaamijka mid lamid intaan ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah dhammaan dadka daawadayaasha ee onlineka ku jira iyo kuwa daawan doona kulli waxaan idin leynaa waad mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا خيارتي